ee magaalada kismaayo kusugan ayaa sidoo kale barnaamijkeenna qaybka dhinaca kale waxaa barnaamijkeenna aynu kaga hadli doonnaa ciidamo hor leh oo ka tirsan midowda afrika ee atemis ee soomaaliya howlgalka nabad ilaalinta ku jooga oo ayagana laga soo dejinayo magaalada muqdisho sida qorshuhu yahay oo ay saraakiil katirsan midowda afrika oo kusugan magaalada adisababa ay qorshaynayaan haddaba maxay yihiin ciidamadaasi kuwii hore horeyse u joogay maxay soomaaliya si uqabteen xeryahooda ayay isku difaacaan welina tallaabo ku saabsan xoraynta dalka soomaaliya oo ay qaadeen ma jiraan iyadoo dhinaca kale ay xusid mudan tahay in madaxweyne xas sheekh maxamuud uu dhowaan dalab ku saabsan ciidamadaasi inay soomaaliya ay sii joogaan welina ay ku sii jirto soomaaliya gumaysi dadban inuu dalab noocaasi u gudbiyey ayaa horeyna u jirtay haddaba qodobadaasi iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawanaysaan la socod wanaagsan fadlan hadda janal ku cusubtahahy subskribet taakay lobin gabaleelkan farasela socoto wararkay warbixinada ku saabsan soomaaliya i caalamka intiisa kale intaasi waxay hayeen daawadayaal qodobada warkeenna ugu waaweyn haatanagu faafaasan ugu horeyn daawadayaal aynu ku bilownaya taliyaha ciidanka xoga dalka soomaaliya jeranaal odoa yuusuf raage oo kormeer ku tegay xerada ciidamada kumaandooska danab ee duleedka magaalada kismaayo halkaasi oo afariin culus uu uga diray ee dhallinyarada weli ee ka barbar dagaalamaya kooxda argixisada al-shabaab taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed sernal odaa ayaa sheegay in, si in laba wadda oo keliya ay u furan tahay dhallinyaradaasi weli ka tirsan kooxda argixisada al-shabaab midda koowaad inay ciidanka qaranka soomaaliya ay isku soo dhiibaan iyo midda labaad oo ah in lagu dili karo lagu dili doono meel kasta oo lagu arko sida uu sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed sidoo kale waxa uu sheegay in fursad ay dawladdu siisay dhallinyaradaasi ee ahayd in isa soo dhiibaan aysan sii jiri doonin oo la gaadi doono wakhtigii aysan muhiim ahayn in aysa soo dhiibaan sida uu sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed guushu waa dhowdahay waxaan rabaa in aysan nagu sii dheeraanin kooxdu waxay habeen iyo maalinba daadin haysaa dhiigga dadkeenna waxaana doonhaynaa inaan si deg deg ah euga dulqaadno cadowga ayuu yidhi jeranal odoa yuusuf ragge ee taliyaha ciidanka xooga dalka soomaaliyeed taliyaha ayaa aad uga mahad celiyey shacabka hubka qaatay iyo aen kuwa taageeraya ciidamada difaaca dalka isagoo sheegay in hadda la wada fahamsan yahay xaqiiqada dhabtaa waxaa noo muuqata in lawada fahamsan yahay shacabkeennuna ay garteen in sida keliya ay argagixisada looga guulaysan karo inay tahay garabistaaga ciidanka qaranka ayuu ku yidhi hadalkiisa taliyaha ciidanka ah xooga dalka soomaaliyeed taliyaha ayaa ciidamada danab ee ku sugan kismaayo waxa uu ku wargeliyey inay u diyaar-garoobaan dagaalka ka dhankaa kooxda al-shabaab ee dhowaan ka bilaabmi doona deegaanada maamulka jubbaland

waa tahay daawadayaale wixii kusoo biira umuurtaasina waxaynu kusoo gudbin doonaa qeybaha kale ee barnaamijyadeenna isla umuurta ku saabsan arrimaha dagaalka iyo ciidamada ku sugan duleedka magaalada kismaayo ayaan weli ku guda jirnaay dhinaca kale wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee soomaaliya cabdiqaadir maxamed nuur wasiir tiktok ayaa maalin ka hor gaaray magaalada kismaayo wuxuu saacadihii lasoo dhaafay tegey xerada ciidamada danab ee duleedka magaalada kismaayo halkaasi oo warbaahinta uu kula hadlay wasiirka ayaa ciidankaasi iyo saraakiisha danab kula dardaarmay inay u diyaargaroobaan dagaalka ay dowladda soomaaliya kula jirto kooxda al-shabaab oo dhowaan ka bilaabmi doona deegaanadaasi wasiir jaamac ayaa ciidamada iyo saraakiisha warbixin ka siiyey jabka xooggan ee al-shabaab lagu gaadsiiyey dagaalada ka socday gobolada dalka kuwaasi oo ka dhashay kacdoonka shacabka ay kala horyimideen maleeshiyaadka khabaarijta al-shabaab wasiirka ayaa ciidanka u sheegay in shacabka dagaalamhaya ay muhiim u tahay in ay iyagu horkacaan maadaama ay u soo tababareen xoraynta iyo difaaca dalka una dhaarteen eemushaarna ay ku qaataan sida uu sheegay wasiirka difaaca ee somaaliya inta dagaalkaasi uu socdo shabaab waxaa ka dhimatay ugu yalaan laba kun oo qof dhibkaasina waa ku sii badan doonaa khawaariigta waxaan farriin u dirhayaa wiilasha soomaaliyeed ee la qalday war iskaga soo taga dhiiggana hacabina ee ayuu hadalkiisa ku yidhi wasiirka ee gaashaandhiga ee soomaaliya wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in wiilasha hogaaminhaya al-shabaab aysan dagaalamaynin taasi beddelkeedana ay dunida ee jaamacada ay ka dhigtaan ee noloshooduna ay fiican tahay wiilasha ay dhaleen ayuu ku yidhi hadalkiisa wasiirka gaashaandhiga ee xukuumadda soomaaliya wuxuu dhallinyarta ee ka barbar dagaalamaya kooxda khawariita al-shabaab ugu baaqay inuusan dagaal iyo dab ku soo shubinin ciyaalkiisa iyo awlaaddiisu ay dalal kale jaamacada kusoo baran hayaan nolol sarena ay ku nool yihiin ayagana loo adeegsanhayo gumaadka bulshada soomaaliyeed ayadoo laogyahay inaysan wax ay dadka ku qaldayaan nsal iyo raatoona aysan ku lahayn diinta islaamka oo ay markasta ka been sheegtaan maalin kasta waxa ay ku dilaan dadka muslimiinta ee soomaaliyeed ayagoo ka soo baxaya wakhtiyada salaadaha faralka oo salaado ka soo tukaday masaajidkii iyo gurigii allah waxayna taasi muujinaysaa inay ka fog yihiin diinta ay sheeganhayso meellana kuma qorno diinta islaamka qof muslima oo ilaahay dartii u soo sujuuday oo masjidkii iyo gurigii alleh ku soo cibaadaystay in xabad wejiga lagu dhufto haddana la dhaho ilaahay ayaan ugu dhowaan hayaa nin diinta iyo weerar ku soo qaaday oo aan alla agtiisana waxba u yeelin ayay muujinaysaa arrintaasi haddaba wixii kusoo biiraya ku saabsan eh, dagaalkaasi laga iclaamiyey magaalada kismaayana in kastoo hogaamiyaha maamulkaasi jubbaland uu marar badan ku celceliyey hadalkaasi balse laakiin ficilka ay weli ka maqan no, tahayna waxaan ku soo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamiyadeenna haatanna arin xasaasi oo ku saabsan sii joogitaanka ciidamada ee midowda afrika ee atemis loo yaqaano kuwaasi o dowladdii hore qorshaysay in ugu dambayn laba kun iyo afar iyo labaatanka ay ka baxaan gudaha dalka soomaaliya مركي لاركي إني حريه هو ضاي كسو جيهين هل كاسين أي دفاع عن أو هل كاس أي سكوت دفاع عن وحسا أي سنو قبل ندلك سوماريا حرين تدلك أي سكاق ذل دلك سوماريا كذا عي إن مدحوين حشق محمود وهذا الرباين إذا ما لا سيسكدا إن لا سيس إن, إن كوكلا أو ليرادا سوماريا لكانوا dhowaan ay aheyd markii warqad ay madaxweynuhu u diray midowda afrika ay aqbaleen taasi oo ku saabsanaa in ciidamo laba kun oo askari a oo sanadkan la rabay abakusadeaan inay ka baxaan soomaaliya in uu ku wargeliyey inaan ciidankaasi aan laga saarin oo ay sii joogaan in ka badan afar boqol oo boolis ah oo ka socda ciidamada booliska yuganda ayaa la qorshaynayay in ay geeyaan gudaha soomaaliya toddobaadkan kuwaasi oo ka mid noqonaya howlgalka midowda afrika ee soomaaliya ee atemis loo yaqaano boqolaalkan booliska ee la geynhaya soomaaliya ayaa waxaa qiimayn ku sameynhaya saraakiisha ururka midowda africa ee ku sugan magaalada adisababa ee dalkaasi etoobiya idamaciidamada booliiska ah ayaa marka la geeyoy soomaaliya sida uu qorshuhu yahay waxaay dalka ku sugnaan doonaan ilaa iyo muddo saddex sano ah esida uu yahay hadii aan isbedel uusan ku imanin sida qorshuhu hadda yahay golaha nabadda iyo ammaanka ee midowda africa ayaa arbacadii lasoo dhaafay sheegay inay ka codsaday dowladda soomaaliya inay dib u dhigto ee wakhtiga bixitaanka howlgalka atemis dowladda federaalk ee soomaaliya wakhtigii uu hogaaminayay madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo waxay doonaysay in la dhimo tirada ciidamada atemis isla markaasna ugu dambayn laba kun afar iyo labaatanka ay ka baxaan gudaha soomaaliya in ka badan labaatan kun oo askari oo ka socda midowga afrika ayaa haatan ku sugan soomaaliya kuwaasi oo ee dalka u jooga howlgallo nabad ilaalin ciidamada soomaaliya ee u jooga howlgalka ee midowda afrika ee atemis ayaa waxaa inta badan lagu dhaliilsan yahay waxqabadla'aanta iyo inaysan dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada al-shabaab aysan kaalin ku lahayn mararka qaar waxaaba lagu eedeeyaa in iyaga laftoodu ay hubka u daadiyaan kooxaha argagixisada al-shabaab xilligii dowladdii hore madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo uu mudaxileedkeedu sii dhammaanhaya waxaa jirta iskuday ay ku doonayeen midowda afrika inay ciidankooda muddada ee loo kordhiyo oo wakhtiga loo jadiidyo balse laakiin arrintaasi waxaa diidey oo ka hor yimid si cadna u diiday edowladdii xilligaasi waxayna keentay tusaalayaal cad iyo in ciidanka soomaaliya dibidhis balaaran uu ku socdo loona baahan yahay in ciidanka soomaaliya amniga guud ee dalka soomaaliya uula wareego balse laakiin arrintaasi sida muuqata hadda waxaa dhabarjebiyey madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo isagu la doonaya dalka soomaaliya in ciidamadaasi ay ku qaataan joogitaanka dalka soomaaliya malaayiin dollar haddii dhab ka tahay dalka soomaaliya in ciidan loo dhiso in la xoreeyo in amniga sidiisa lagu soo celiyo oo dowladnimada iyo kala dambaynta ay si toosa soomaaliya ay u hesho waa in mashaaraadka iyo dhaqaalaha aadka u fara badan ee lagu bixinayo midowda africa iyo ciidamada ka jooga halkaasi in lagu bixiyo soomaaliya maxaa diidaya in ciidanka soomaaliya dhaqaalahaasi lagu bixiyo oo howlgallada ayagu qaadahayaan ayagu ay hormuud u noqdaan oo ay ciidanka soomaaliya ay guud ahaan arrimaha loo baahan yahe ku saabsan amniga iyo xaqiijintiisaba ayagu la wareegaan waa su-aasha kooban eeay dadka soomaaliyeed in ay fahmaan ay u baahan tahay lama raba marka in ciidanka soomaaliya mushaharaadkaasi faraha badan ay qaataan ciidamada shisheeye in la siiyo lamana rabo in ciidan soomaaliyeed iyo amniga soomaaliya inuu hagaagatona in laga shaqeeyo waxaa la rabaa in magacaasi meesha u joogo malaayiin doolar lagu qaato dalalka ay ciidamadaasi dalal ka socdaanna lacaga lagu siiyo soomaaliyana ay haato xaaladaasi iskadabawareega hadda xaaladdii ugu dambaysay saacadihii lasoo dhaafay ilaa xalay waxaa ee madaxtooyadii soomaaliya looga arriminayay ka socda weerar ay geysanayaan kooxda argixisada al-shabaab waxaana soomaaliya ku sugan in ka badan labaatan kun oo askari oo midowda afrika ka tirsan dhinaca kale ciidamadii soomaaliya ayaa jiidda hore ka dagaalamaya weli se hal xabad oo ay rideen oo ekooxahan ee, ee lagu riday oo ciidamada midowga afrika ay rideen ma jiro umuurahaasi oo dhan waxay muujinhaysaa inay tahay xaaladu qawda maqashii waxnaha u qabanin kuna mushaarqaado haddaba wixu ku soo biira umuurtaasi waxaan ku soo gudbin doonaa qeybaha kale e e barnamijyadeena gabagabadee gunaanalka yaan soo gaarnay intaa barnaamijka mid lamid a oo xiisala aynu ku kulmayn